kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka Fagaare Production qodobada caawad ku daawan doontaana waxa kamida ciidamada wata hub culus oo la wareegay taalada diljirka daasoon oo mucaaradka ay sheegeen inay banaanbax ku qabanayaan xukuumadda Soomaaliya oo markala sheegtay in dadka aysan isku iimaan kirin sharci darana ku tilmaamtay banaanbaxa mucaaradka dawladda Mareykanka oo diiday dalab halis ah oo musharaxiinta mucaaradka ay u direen maxay tahay dalabkaasi xogo ayaan kaga haya dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dalka uu ka badbaaday afgambi lala damacsana James Iswaan oo gaaray magaalada Kismaayo ee beesha caalamka oo cadaadis ku bilowday Ahmed Madobe wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo laga helay cudurka COVID-19 isagoo oo dalka ku sugan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkan halkan ku soo gudbino sidoo kale like saar muuqaalka siina share garay si asxaab badan ay u daawadaan warkii oo faahfaahsan marka la kulan wanaagsan goordho waxaan eegi doonaa ciidamada aad u hubaysan oo ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa goordho la wareegay taalada diljirka daasoon oo mucaaradka ay sheegeen in jimcaha soo socda ay banaanbax ku qabanayaan balse waxaan ka hormarinayaa marka la kulan wanaagsan goordho waxaan eegi doonaa ciidamada aad u hubaysan oo ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa goordho la wareegay taalada diljirka daasoon oo mucaaradka ay sheegeen in jimcaha soo socda ay banaanbax ku qabanayaan balse waxaan ka hormarinayaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mudaharaadka ay ilaamiyeen golaha midowga musharaxiinta mucaaradka isagoona shaaciyay inaysan ogolaan doonin in banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dawladda go'aamisay in gabi ahaanba la joojiyo isu soo baxyada iyo kulamada laga maarmi karo go'aankuna uu sidaasi ahaan doono sida aad ka warqabtaan banaanbax waa la joojiyay ha noqdo mid dawladda lagu taageerayo ama ha noqdo mid looga soo horjeedo labada dhinac ee dawladda iyo mucaaradka waxay xaq u leeyihiin inay banaanbax soo abaabulaan laakiin hadda kulligooda waa sharci darro cidii sameysana iyada unba isxilqaantay ayuu yiri wasiir Xundube sida aad ka warqabtaan banaanbax guud ahaan waa la joojiyay ama ha noqdo mid dawladda lagu taageersan yahay ama ha noqdo mid looga soo horjeedo banaanbaxna sideeda dawladdu waa soo saari kartaa dadka mucaaradkana waa soo saari karaan wax weyn ma aha in dawladdu soo saarto ama mucaaradku laakiin kulligood waa sharci darro ama dawladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo banaanbax oo dhan waa sharci darro cidii sameysana haday ayda isxilqaanta maahay dawladdu uma dirin mana ogola gaar ahaan magaalada caasimadu waa ka sii duwan tahay gobolada caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiinta dhameyd waxaa jooga dawladdi waxaa jooga safaaradihii hubka ugu badan baa yaalla mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama ogolaa karo waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka isla markaana aysan ogolaan doonin inuu ka dhaco banaanbax ay dhagayaan dad hubaysan haddii ay dhacayso in la ogolaado banaanbax waa in ay soo baxdaa qiimeyn kale cudurka oo naga yaraada iyo amniga oo ay wax iska bedelaan waxaa jira dad isxilqaamay oo isku dayay inay xaliyaan arintaasi waxaana hadda socda wada hadal sidii uu horey u sheegay ra'iisul wasaaraha weli waxaa furan albaabka wada hadalka ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka amniga Xasan Xundube waxa uu sheegay in la joogo xilli wax kasta la isugu gaarsiin karo warbaahinta isla markaana aan loo baahnayn banaanbax waxaan ugu baaqayaa dadka banaanbaxa abaabulaya inay adeegsadaan 40 kaamiro ee hadda i hortaagan meel kasta ayaa la iga daawanayaa ayuu yiri isagoo sii hadlayay ayuu yiri isku soo bax lama ogolaan doono qof walba waxa uu qabo warbaahinta hanoo soo mariyo caburin ma jirto wasaaradda amniga oo aan mas'uul ka ahay ha u soo sheegto haddii ay jirto qof la caburiyey ayuu yiri wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale waxa uu hadalkan si toos ugu socday musharaxiinta mucaaradka oo sheegay in jimcaha soo socda 26ka Febraayo ay banaanbax ku qabanayaan taalada diljirka daasoon iyadoo la ogsoon yahay in jimcihii la soo dhaafay dawladda Soomaaliya ay si awood leh uga joojisay mucaaradka banaanbax ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho markana hadaan eegno ciidamada hubaysan ayaa goordho la wareegay taalada diljirka daasoon ee magaalada Muqdisho halkaas oo mucaaradka ay sheegeen in jimcaha soo socda ay banaanbax ku qabanayaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa durba la sii wareegay xarumaha laga cabsii qabo in jimcaha ay isugu soo baxaan taageerayaasha mucaaradka maadaama midowga musharaxiinta shalay ay ilaamiyeen banaanbax kale ciidanka waran ee ka tirsan nabadsugida Soomaaliya ayaa lagu arkayaa diljirka daasoon iyagoo gaadiidka dagaalka la saaran waxay dadka u diidayaan inay ka agdhawaadaan sidoo kale ciidamada kale ee sida gaarka ah u tababaran sida danab
gorgor iyo haramcad ayaa suurtagal ah in dawladda ay soo bixiso ama heegan geliso ka hor maalinta jimcaha waxa la xasuustaa jimciye la soo dhaafay 19 Febraayo wixii ka dhacay daljirka daasoon maleeshiyada ay soo direen mucaaradka ayaa isku dayay inay taalada daljirka daasoon la wareegaan iyagoo u diyaar garoobaya barnaamijkii dawladda ay fashilisay jimciye la soo dhaafay xilli saacadu ay ku taagnay saq dhexe ay ciidamada gaarka ah ee dawladda ee gorgor waxay dagaal xoogan taalada kula galeen maleeshiyadkii mucaaradka iyagoona ugu dambeyn ka saaray goobta gacantana ku dhigay qaar ka mid ah maleeshiyadii mucaaradka waxaan xog ku heynaa in ciidamadii u dagaalamaysay mucaaradka ay hadda ku jiraan xabsiga godka Jilcow tiradoodana waxa lagu sheegay 11 askari dawladda federaalka Soomaaliya ayaa markala qaadaysa talaabo kalena mucaaradka taas oo suurtagal noqon karta in ay qalalaaso siyaasadeed abuurto dhinaca kale mucaaradka ayaa wada abaabul xoogan oo ka dhana dawladda ciidamo watay gaadiidka dagaalka ayaa shalay galab ku soo biiray ilaalada musharaxiinta madaxweynaha ee degan hotelka Jazeera ee Muqdisho waxaa la sheegay in hotelkaasi ay degan yihiin golaha midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaana ciidankaasi shalay galankii dambe soo galay xamar ay yihiin kuwa loogu talagalay sugida amniga musharaxiinta saddex gaari oo Cabdibilayaal ah oo ay askarta tuutaha militariga ku libisan saarnaayeen iyo hubkooda ayaa hotelka Jazeera shalay la dejiyay waxaana ciidankan ay ka yimaadeen gobolka Shabeelada Hoose isla markaana qaab beel ahaan waxay u difaacayaan qarkood musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka ciidamada gorgor haramcad iyo kuwa nisa ayaa loo diyaariyay oo heegan u ah ka hortaga dibadbaxaasi mucaaradka ay iclaamiyeen lamana oga talaabada ay musharaxiinta dhankooda ay qaadi doonaan wax walba oo ku soo kordhay ciidamadaasi iyo labada dhinac ee dawladda iyo mucaaradka halkan ayad kala socon doontaan erageyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubaland James Iswaan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madoobe ayada oo beesha caalamka ku cadaadinaysa inuu aqbalo shir kale oo dhexmara madaxda dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada beesha caalamka ayaa doonaysa in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha ku hareereysan doorashada ee weli la isku maray la'yahay waxayna doonaysaa inay shir isugu keento dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah si heshiis looga gaaro doorashada dalka Ahmed Madoobe isaga oo la safan Siciidani oo maamula Puntland waxay iska diideen inay ka soo qayb galaan shirki uu ku dhawaaqay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama ay kadib shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho walaac ka muujiyeen xaaladda dalka iyo sida la isugu haleyn karo amaanka labada madaxweyne ee Jubaland iyo Puntland waxay ku doodeen in lagu qabto shirka meel amnigeeda la isku haleyn karo sidoo kalena la helo in beesha caalamka ay damaanad qaadi karto fulinta wax walba oo lagu heshiiyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud ayaa shaaciyay in maalintii saddexaad uu ku karantiilan yahay dalka Burundi kadib markii laga helay cudurka coronavirus wasiir Maxamed Cabdirisaaq oo la hadlay telefishinka dawladda ayaa sheegay in cudurka uu aad ugu faafay Soomaaliya isla markaana uu ka soo qaaday xamar lagana helay markii uu tagay dalka Burundi cudurka COVID-19 Soomaaliya aad ayuu ugu faafay aniga hadda waxaan ku suganahay dalka Burundi oo aan u imaaday shir hadda maalintii sideedaad waxaan ku jiraa karantiil sababtoo ah waxaan xamar ka soo qaaday cudurka corona shirna cid lama yeelan oo intaasii waxaan ku xiranahay meel ii qaas ah daabo ayaa ii socota ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirka ayaa ku celiyay in cudurka uu aad ugu faafay gudaha dalka isla markaana uu garanayo dad badan oo u dhintay iyo kuwa hadda la ildaran isagoo u muuqday inuu ka faa'iideysanayo fursadan ayuu sheegay inaysan macquul ahayn in hadda Muqdisho lagu dhigo banaanbax iyo isu imaatin wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in jimciye la soo dhaafay la isku dayay in dalka Afganbi lagu qabsado wasiirka wuxuu sheegay in ciidamada amniga ay ka hortageen isku daygaasi balse la damacsanaa in dalka la qabsado iyada oo jimciye la soo dhaafay ay dawladda hor istaagtay banaanbax nabadeed oo ay ku baaqeen musharaxiinta mucaaradka 19kii bishan waxaa Muqdisho ka dhacay isku day Afganbi ciidamo hubaysan ayaa yimid meel u dhow villa Soomaaliya waxayna dhaheen dalka dawlad kama jirto madaxweyne ma jiro waxaase alle ma hadiis ah in laga hortagay isku daygaasi ayuu yiri Dubbe hadalka wasiirka wuxuu ku soo aadayaa xilli midowga musharaxiinta ay markala ku baaqeen in 26ka Febraayo oo ku aadan jimcaha ay qaban qaabinayaan banaanbax nabadeed maadaama midkii hore ay dawladda hor istaagtay sidoo kale wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay in marnaba dawladda aysan ogolaan doonin in la isku yimaado fursada kaliya oo qof walba uu heystana ay tahay inay TV-yada ka soo muuqdaan taasoo muujinaysa in markala dawladda ay diidi doonto banaanbax ka dhaca Muqdisho 17kii bishan ayay dawladda federaalka shir jiraa ku sheegtay in aan la isku iimaan karin
maadaama uu si weyn u faafay xanuunka COVID-19 sida darteeda weli go'aankeeda ayay ku taagan tahay dawladda. Dawladda Mareykanka ayaa u muuqatay inay ku gacan seertay dalabkii ay musharaxiinta mucaaradka gaarsiiyeen golaha amaanka qaramada midoobay, kaasi oo ahaa in la dhiso golo hoggaamin oo xilka kala wareega siyaasiyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraal ay laba maalin ka hor u direen golaha amaanka ayay midoobay musharaxiinta ku dalbadeen in la dhiso golo loo dhan yahay oo xilka siyaasiyaha isla markaana dalka ka gudbiya marxaladan kala guurka ah. Hase yeeshee dawladda Mareykanka ayaa taasi u aragtay inay dib u dhac u keeni karto Soomaaliya, isla markaana ay haboon tahay in dawladda waqtigeedu dhamaaday ee maamul goboleedyada ay ka shaqeeyaan hanaanka doorashada. Siyaasiyaha ergeyga Mareykanka u jooga qaramada midoobay Richard Milis ayaa khudbadii uu ka jeediyay kulankii golaha amaanka qaramada midoobay waxa uu ku sheegay in wada walba oo kale xan hanaankii dhawaan lagu heshiiyay ay gadaal u celin karto Soomaalida, wuxuuna diiday xukunku meel gaar ah aan idin cadeeyo doorasho dhinac ah, doorashooyin isbarbar socda, ama qaab kale oo hanaan doorasho ah oo uu ku jiro xukun ku meel gaar ah oo waqti qaata waxaa kaliya oo uu sii kordhin karaa xasilooni darada, waxayna dib u dhac ku noqonaysaa Soomaaliya, ayuu yiri Richard Milis. Dawladda Mareykanka waxay taageersan tahay si la mid ah beesha caalamka in wax lagu wado sidii lagu heshiiyay 17-kii September, markaasi oo ay dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen Muqdisho. Go'aanka Mareykanka wuxuu dhabarjab ku noqonayaa musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo dalbaday in la dhiso golo hoggaamin maadaama ay diidan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waanageynta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantihiin daawashada warkeena. Haddaad nagu cusub tahay, daawada subscribe saar Fagaare Production si aad u noqoto qofku ugu horeeya ee daawada wararka aan halkan ku soo gudbino. Inta ka horeysa, nabadgelyo.